Maayarada magaalooyinka Berbera, Borom iyo Gibile ayaa ka hadlay taariikhda iyo aasaaska hay'adda Fayoco, iyagoo dhambaal hambalyaa u diray sanad guurada soddonaad ee kasoo wareegtay aasaaska hay'adda Fayoco, iyagoo ka hadlayna waxay yidhaahdeen: Fayoco wax badan ayay ka qabatay degmada Berbera, wada shaqeyn fiicanna way ka dhexaysaa maamulka heer degmo. Runtii aad uga ammaanayaa shaqooyinka nala qabato oo kala duwan oo shaqooyin kala nooc ah, oo runtii aniga igu cusbaa intii iminka aan xilka hayay dhismaha eelaha dhismaha oo aan inta badan suumin jirin xagga maamulka mooyaane, waxaa la karayaa intaan arkay cid haysta in ay sida ku jirto wadaniyad ama u damqasho in waxaan sugi leeyahay in ay u dhiseen dhismihii ay qandaraas ku qaateen. Runtii aad ugu ammaanaya walaashay inta badan ay dadka dhisaaxay si suga dhigtaan inaan ula kareeyay ka dhageeyay oo inta badan aan suurtagal ka noqonin dadkan wax dhisa oo ah sheegii inuu tayo yeesho waqtigii lagu talagalay inuu ku dhamaado. Runtii aadan ugu ammaanayaa shaqooyin badan ay qabteen oo noocyo kala duwana wadashaqeyn fiican ba ayaa naga dhexaysa. Weliba maanan arag xaraf aan isku qabannay ama iska garanaya wixii aan ku kulannay in sidii ay qorshe ahaa inay u fuliyaan kulanamaya abaartuya yanu waa maanaya wadashaqeynta fiican naga dhexaysa. Marka koowaad, ma hambalyoonayo inuu ducaynaya oo ilaahay subxana watacaala waxa naga baraya camalkan saalixee wanaagsan ay ka bilaabeen waqti fog Somaliland, waxaan ku dhahdaa bulsho badanna ay ka aflaxday kelimaanta in ilaahay subxana watacaala uga dhigo maalin ay u baahan yihiin ugu bedelo yaanu ilaahay subxana watacaala uga bari lahaa. Marka labaadna waxaan odhan lahaa waxaa la soo baxdeen waxaa deeqeen geed minis la guranayo aan gurayn. Marka halkii hore kasii labalaabmasidan run ahaantii Fayoco waxay ka mid tahay ururada maxalliga ah ee laga aasaasay Somaliland waqtiyadii ugu horreeyey. Waa urur wax badan ka soo qabtay arrimaha bulshada oo sagaashamaadkii baa laga aasaasay. Arrimaha bulshadana wax badan buu ka soo qabtay degmada Borama. Mashaariic fara badan buu ka fuliyey oo ay ka mid yihiin mashaariicda xirfadaha oo dhalinyar fara badan oo inta jaamacadaha fursada u heshay maahine waxaa jira wax ka barta. Beeraha waxbay ka qabteen, biyaha waxbay ka qabteen. Waa NGO in badan ka shaqeynayay gobolka, sanad guuradiisii soddomaadna iminka ay ku beegan tahay. Marka ururkaasi waxaa ka aqaanaa urur taariikh ku leh Somaliland, waana ururadii maxalliga ahaa ee laga aasaasay Somaliland sagaashameedyadii. Dhinac kale markaan ka eegno, dee Somaliland iyo Fayoco waa isku daaba. Haddaynu 130 jirno, Fayocona ay jirto 30 sano oo sanad guuradoodii soddomaad ay imika qabsanayaan, waxaan u rajaynayaa inay halkaa ka sii wadaan hawsha. Jecelaa inaan halkan hambalyo uga diro hay'adda maxalliga ah Fayoco oo u dabaaldegaysa sanad guurada kasoo wareegtay maalintii la aasaasay hay'adda. Aasaasayaasheeda iyo shaqaale weynaheedaba waxaan leeyahay hambalyo. Waa idinku hambalyeynaa soddon guurada kasoo wareegtay aasaaskii hay'adda. Runtii hay'addu waxay ka mid tahay hay'adaha maxalliga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliland laga aasaasay, iyadoo weliba la aasaasay waqti ay adag tahay in hay'ad la sameeyo. Duruufta lagu aasaasay iyo halkii gaadhay waa runtii wax aad iyo aad u kala fog. Aasaasayaashii waa ku hambalyeynaa, hay'adaha guuleystay maxalliga ahna runtii waa ka mid. Waxqabadka iyo shaqada wanaagsan ee dalka iyo Geeska Afrika ka qabtay muddadii jireenba runtii waan ku hambalyeynaa. Waxay sameeyeen shaqo abuur fara badan. Cismaan Axmed Cismaan, Sabti Fergeysa. Hadal
oo hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys استعمال شبكة وقبل العرن جيجي سوماليلا